gobolkii bariga dhexe waa uu sii xoogastay haarmuus waa ay xirantay waxa weeye madaafiicda way ku daadanaysaa mataqaanaa imaaraadkii iyo weliba kuweyt iyo baxrayn iyo maanta gantaal ayay soo tuureen iiraaniyiintu oo ila beegsanayeen turkida iyadoo hawada lagu qarxiisay sheeg dowladda turkiga Donald Trump madaxweynihii Mareykanka ee faanayay xalay waxa uu soo muuqday warbaahinta isagoo madaxa laalaadinaya xaaladda ay ku xunta sida muuqatahay wixii laga filayay Iiraani kama soo bixin ee dagaalku uu xoogaystay inkastoo war hoose ay sheegayaan in Israa'iiliyiintu ay beegsadeen oo u dhex raaciyeen Sacuudi Arabiya dhaqaalihii dunida oo dhan ayaa hoos u dhac ka muuqda iyadoo shidaalkii uu qaaliyoobay waxa muuqatahay in Mareykanka gudihiisa ay ka tagan tahay markii ugu horeysana waxa warbaahinta soo fariistay madaxweynihii awoodda badnaa ee faani jiray Mareykanka oo ka cabanaya in Ingiriiska iyo Spain ay gacan bidixeeyeen isagoo Spain ugu hanjabay inuu ganacsiga uu leeyahay joojin doono hase yeeshee dacwad ay soo gudbiyeen askartii Mareykanka oo 200 oo dacwadood gaaraya ayaa loo gudbiyay hay'ad qaabilsan arrimaha diinta ee ciidamada Mareykanka waxay ku andacoodeen in taliyayaashooda u sheegeen in dagaalka Iiraan uu yahay in la dedejiyo dhamaadka dunida si uu u soo laabto nabiyullaahi ciise calayhi salaam waxayna sheegeen askartaasi oo masiixiyiin iyo hal yuhuudi iyo hal muslima ah in mataqaanaa ay taa waxaan la aqbali karin howlgalkooduna uu ahaa America's first in Amerikanimo iyo difaaca Mareykanku uu ahaa qadiyadda ciidamadu laakiin aysan arrintu quseen arrimo diimeed war soo baxayna waxa uu tibaaxaya in wiil u dhalay Ali Khamenei ayatullah Ali Khamenei oo ah wiil xag jira oo la yiraahdo magac adag leh magaciisa ma qana Mustafa ma ahayn wuxuu ka غير Mustafa wi nin xag jira warigi wadankiisa ka bixin oo xag jira ciidamada mataqaana ilaalada kacaan ka tirsan ayaa la duubay baa leeyahay marka taariikhda dib loo fiiriyo waxa weeye Mareykanku wixii ay filayeen ma dhicin beershiyaanku waa dad ilbaxa la yiraahdaa inkastoo khilaafkoodu uu soo bilowday xilligii Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu waarda oo la yiri mataqaana say amiir muuminiinka laga dhigo oo mataqaana Ilaahay ku masama diiday Abu Bakr Siddiq laga dhigay radiyallahu anhu haddana marka la fiiriyo ilbaxnimadoodu waxa ay soo jiitamaysay 1316 sano ayaa laga joogaa intaas ay ahaayeen dad sabaabulay waxa la leeyahay marka Iiraan tumam inkastoo mataqaana ay go'aansadeen inay dhintaan sida muuqato haddana waxa la Iiraan tasdiibi ma waa macangin waxay kale adduunka aad uga cabsi qabaan marka laga hadlayo Iiraantu waxay yaqaanaan qaabka muqaawamada loo yaqaano jabhadnimada waxa laga cabsi qabaa dalka reer galbeedku in mataqaana ay ka dhacaan qulqulatooyin oo Iiraaniyiinta ku nool ay sameeyaan falal argudasho ah oo ay qaataan hubkooda ay waxyaabaha qaar sameeyaan waxa laga cabsi qabaa macangin baa leeyahay marka qalqal xoogan baa muuqday inkastoo madaxweyne Donald Trump maanta oo mataqaana shaaciyay in Iiraan ay rabto asaga inay disho ama uu rabay in ayatullah Ali Khamenei uu dilo Donald Trump wuxuu yiri nin hogaaminaya raggii aan dilkii howlgalkayga waday ayaan dilay buu lama ogo wuxuu yahay laakiin baraha bulshada sheekooyin ku faafaya yaab leh diyaaradihii gaarka ahaa ee qajiibka ahaa ee mucjisada cabsida ahaa ee Mareykanka duuliyaashoodii ayaa la soo duubay gabdho iyo wiilal wada diyaaraduhu ayagoo dad shacab ay u wataan oo leeyihiin snib marka sida muuqata xaaladdu way adkaatay waxay nimankii qaliijka ee carabta ahaa oo rumaysnaa in Mareykanka uu difaacayo waxay xaqiiqsadeen inuusan Mareykanku difaacayo dadka kale sida Israa'iil u difaacayo waxay kale xaqiiqsadeen oo la yiri waa la xiriir saraakiil Mossad ka tirsan oo qadar iyo meelaha basaasa iyo howlgalo ka waday waxay is-ilowsiinayeen inaysan Israa'iiliyiintu kala jeclayn Iiraan iyo wadamada kale Islaamka oo ay ku raaxaysanayaan waxa ku dhacaya Imaaraat iyo waxa ku dhacaya Kuwait iyo Bahrain iyo Qatar marka nimankii Iiraaniyiintu xiriirka ay jarteen baa la yiri maadaama xiriirka ay jarteen waxa la yiri nimankii qaliijka waxay la xiriireen madaxweynihii Ruushka Putin waxay dhaheen nimanka la hadal wada hadal baa rabnaa laakiin nimankan hadda wada hadal diyaar uma sida muuqato nimanka waxay rabaan inay dagaalamaan oo howlahooda ay fuliyaan marka waqtiga Mareykanku 4 maalmood buu lahaa dagaalku qaadanaya Mareykanku nimanka Mareykanka Israa'iil waxay lahayn 4 maalmood buu dagaalka qaadanaya laakiin dagaalku 4 maalmood waa ka batay
hadda meel adag buu marayaa dagaalku wuu sii xoogaysanayaa waxyaabaha yaab kale waxaa weeye iiraaniyiintu waxay keensadeen madfac ay soo tuurayaan marka ay soo tuuraanna halka madfac ee la tuuro ayaa noqonaya 60 ama 40 ama 100 buu noqonayaa kala baxaya waxaa leeyahay marka nimanka israa'iiliyiintu qalabkooda difaaca cirka gabaabsi buu ka yahay maraykankuna waxyaabihii ugu faanay waa la duqeeyey kii ugu weynaayba marka Trump iminka wuxuu leeyahay tallaabo qaadaynaa waxa kale oo maanta ninka hay'adda haysto mataqaana uraniumka wuxuu yiri 10 madax wax ku filan bay haystaa Iiraan laakiin inay samaysto u mareema oo baqaya maanta inay samaysatay u maray maayo leeyahay marka waxa leeyahay dadka qaar waxay leeyihiin nimankan Iiraaniyiinta ah way haystaan nuclear dadku saasi aaminsan waa laga yaabaa in isticmaalaan waxa laga yaabaa argos inuu socdo marka nimankii Yurubiyaanka ahaa waa ka istaageen waxay leeyihiin anaga kuma jirna dagaalka ingiriiska inkastoo uu diiday in la duqeeyo oo bayskiisa la isticmaalo oo laga duqeeyo nimanka haddana ugu dambeyn waa aqbal laakiin Spain banaanka taaganta NATO xogeeyii guud ee NATO markii ugu horeysay wuxuu yiri dagaalka anagu qayb ka mid noqonayno marta marka dhaqaalihii baa baabay ee waxaa markaa bilaabanaya dhibaato xoogan baa bilaabanaysa imaaraadku bardhay intaasoo mataqaanaa ay qasaarayaan mataqaanaa waa la joojiyey gaaskii mataqaanaa qadar waa la joojiyey shaqooyinka ka socda shidaalka mataqaanaa Sacuudi Arabiya wuu istaagay dekadii waa la duqeeyey qasaar baxsan baa dhahay ayagu maxay ku faanayaan oday bay dileen 80 jir ah laftooda waa la duqeeyey Iiraaniyiinta si fiican loo garaa laakiin ay wax go'anta ay waxay aaminsan yihiin inay shahiidaan dhintaan wadaara cali soo dhahaya ku xirro barnaamijyada bari dhexe wixii ka soo cusbanaado ha biqlayso